degmada Dila waxay habeenimadii xarahayd yar ilaa weyn u taagnaayeen sidii u soo dhawayn lahaayeen wasiirka hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada. Halkani waa degmada Dila, waxayna taagan yihiin geerasha wadooyinka, marna waxay socod ku marayaan wadada halbowlaha ee degmada Dila, waxayna ku dhawaaqeen hadalla ay ku soo dhawayneen wasiir Obsiye. Sidoo kalena dadweynaha degmada Dila waxay kaga hortageen duleedka degmada wasiirka iyagoo lugeynaya, isla markaana wasiirku uu la soo lugeeyey dadweynaha degmada Dila, isla markaana waxa uu uga khudbadeeyey goofa gaara. Waxaana uu yidhi diiran ee aad muxuu ahaa habeennimada u soo baxdeen waa waxaan isku leenahay, waa waxaan muxuu ahaa kulley u wada joogno, waa waxaan xasuusan doono insha allahu tacaala. Kulley iminka waa goor habeen ah, waxaan aad iyo aad u faahfaahin doonaa sababta aan iskaga casilay xukuumaddii iyo xisbigaan ka mid ahaa ee aan ugu soo biiray xisbiga wadani ayaan faahfaahin doonaa insha allahu tacaala. Waxa weeye codkeenna iyo dadkeenna codkoodu meel waxay ku dhacayaan abaal loogu hayo ayay ku dhacayaan, meel abaal loogu hayo ku dhacayaan. Waxaan iska diiday oo aan ka dhaqaaqay inaan abaal laygu qabin codka dadkayga, taasaan diiday. Oo dadka gobolka ugu culus ka mid ah oo nagu soo biiray oo ka yimid, anigu horta horaan uga soo baxay markaan eega kulmiye, markaan eega xaaladda iyo yacni waxyaalaha uu sameeyey horaan uga soo baxay, maantana alxamdulilaah kol wasiir haddaad naga daba timid, guushii guldaraduna intaasay isku jiraan. Waa goor dambe habeen baad joogtii, aad baad u mahadsantii soo dhaweynta diirada ee aad maxaa igu soo dhaweysay, waa idin soo mahadnaqayaa. Intaa kadib wasiirka waxaa loo soo galbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Boorama, waxaana sidoo kale soo dhaweynooyin ballaaran uu kala kulmay deegaanada u dhexeeya Boorama ilaa Yadila oo ay ka mid ahaayeen deegaanada sida aadka loogu soo dhaweeyey deegaanada Shirwaca iyo Garyacawl. Waa Shucaib Maxamed Kaan Shucaabigaas, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.